بسم الله الرحمن الرحيم داودي ما اقتهي مسألة صعوتا تريد قود إذن كي الاتريا اللي وصوتها براي إنا يأحيد شانكون بقول لحدان إيه تدبع أسكري مسي اقتهي إنتي تابركا كتشرين إنا دينتين أفرتن إيه شان أسكري مسألة صعوتا دن بيلياش على الشباب كالنقضي إذا كان لغاد حقبتي إنتي تابركا كتشرين بساسين تقاها إنا دمعيان عدد كودو بقول إيه سداد يتبان أسكري مسألة صعوتا انت الدنبية دا او مروض كوحلي دا اما خانيس النبا دا لقد حقبتي عيدك لا تبابريي اني ليهين افرطاني يتو دبا اسكري او حبسيقا اللي تريه هادا كتشري ما وقتهاي انت اللي سوق قاضي الصومالي اللي سوق قاضي اني ليهين لباكن سقال بقول لحدا يتو دبا اسكري مسألة صعوتا انت اني لسعودين بقول يلاباتين اسكري او اللي تريانا او سراكيلي اسكري اسكو كتشرته مسألة صعوتا عيدان كحراي اللي تريد شوية توابران انا يترادو دو لانتهاي لاباكون بقول ايو كنتون ايو شن اسكري مسي اوكتهاي عيدان كي لكياناي اعداما لاباكون ساقال بقول لحدان ايس دو اسكري انا يساكا فكتاي او فكتاهاي عيدان قاريا لاباكون لحدان ايو تدو اسكري سير تاس او دمايستران وحال كان نوغو سيدين دونا نونا ورمي دونا سيركال كميدا سيراكيشي التري اللي وصلت هوبري سيركال كميدا كوي توبر كده ما يستي الصومالي اللي كاني اللي بكون سقال بقول لحدين يتدبد عسكري اعتمد كميدا ها أسوأ واحد بدل نوفا فاهم تونا واحد يقول صلي يا سيركال كاس عد كيسة ميكسر بين مري سيان لوجرن أما أو أمني كيسة وصل لبعض طوارق وحقش لكاني يا سيركال كاسي لبعضين كأي مرين بربر كعيدة كالوجس ماي سيدا أنا دولة نديها لك ورويا أو أرك تعيدا كان سيدا اللقب بياري سيدا اللقب حشي أنتي مدحونا هات نشوجة لا أهل أه أما لا قرابة أنت كلامة عكت الله وصاري سيدا كوي مد مشارك اللوك لسيدي أو أنتي ريه بلنا مشارك لسيدي أنتي كلامة أي واحد عنده ويدي سيدا رفت أنا أيوة عرارة يعني إذا كلا بحو إذا كيو سركال كاس aan skiin baro daawasho wanaagsan aleekum kabtan ayuub saaxib waa ku salaamay sidaad isugu hawshay barnaamijkan xaqadiisa iyo ka gaarkiisa niyo waxaan ka mid ahaa dhalinyartii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee baxay sanadkii 2019 dibna ugu soo laabtay dalka dhamaadkii sanadkii 2020 bishii December waliba 10-keedi dambe intii aan meesha jirnay niyo xaalada badan iyo dhibaato badan baan soo wajahay حساتي توبر كان قادم توبر حقيقيا لما يستر النظيف لنا عول بنا لك الدسي وحنا عمسنا هاسكري كالو صومالي ده هدر شوتين اما توقشو نوو قارا والله انو سنجرين سيدو كالدلقات كداد جدا يدروفها عيدا نمو ايدن كان عاد باللوغة دي سيسوغو دروفة اذك كسو توبر قاتي سي اي نولوشيس او برطن الله شو سيداو اذك حساتي الهي ماد سوحة توبر كا اذك عاد بارقو قبحي لكن ظروفا بدن او جيري او غود او ديباتون ولبا لغا شقيه با رغ وحنا يي غارين انت توبركه كو جيرني وحنا غا ديماتاي اولموست 45 قف سديت كميدا وحيو دنتين دغالو دخمري عيدنكا سومااليد اها ماركا توبركه قادناي يونيمن كيريتريانكا اها ماركواد 2019 بشكوتبنا دغال با دحاي او وها كو دنتاي halweel allah naxariiste dagaalka soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka hiiraan ba ku dhintay sidoo kale ciidan kale oo dambe gadaalka yimi oo 2020 bishii 2 yimi bishii 2014 waxa ay galeen dagaal waxa kaga dhintay iyaga Eritreankaas ku dhacay si aad u xun baa loo gumaaday waxa ka dhibantay 7 wiil ba ka dhintay ilaa naxariiste sidoo kale kontameeyo ayaa ka dhaawacantay inta marka laga yimaado intii dambe muddo sanada barag aad u badan naga baxayniyo duruufo badan oo aan meesha ku nagu helay awgeed waxaan aaminsanahay duruufahaas inaysan Eritrea noo geysan xaqiiqiyan Abdurisaaq iyo hawsha oo dheeraatay awgeed ay keeneen baan aaminsanahay in badan rag baa dhiig la'aan nooga dhintay xanuunna yaro maynara oo la xalin karo baa rag nooga bax allah naxariistay sidoo kale haddii safaradii waxay soo bilowdeen ciidanka aad baa loo kala guray iyadoo jacayl iyo waxa lagu kala baalkeenayo oo barnaamijis Eritrea waxa shaqo ku lahayn ah dawladda Soomaaliya inay saxba ku ogeyn laakiin ninkii u dhaxayay ciidanka iyo dawladda Soomaaliya ayaa dhibaatooyinka sameeyay
waxaa la dhacday inuu sameeyey mas-uuliyiin ama taliyayaal rabo ku sheega oo isagu jeebkiisa ka wato jacaylkiisa. Haddii uu maanta ku janto, wuxuu awooda inuu kaga dhigo taliyo guud, taliyo urur, taliyo hurin, ilaa taliyo gaas. Haddii uu ku janto, hadduu adoo taliyo guud ah maanta uu kaa dhex arko maad sakhlataanna, waxaa jirta inuu samaxo ku bahal keenay. Sidoo kale waxaa jirtay aqoon kasta lahow, dadaal kasta samay, in uu jiray family attack ama personal attack waxa la dhaho, oo ku saabsanaa deegaanka hartiga, iyagoo in badan laga ilaalinayay mas-uuliyiinta meesha. Sidoo kale cabsi waxyaalaha dadka ku xulanaya waxaa ka mid ahayd qof ku aqoon lehba ka cararayo, iyo qof xataa waayoaragnimo khibrad ciidan lagu ka cararay, xataa qof wax uun ku siyaadin kara fikirkiisa ka hor imaan kara beri uu ka cararay. Dadkan deegaanka ka yimid niman in badan wax soo bartay oo meesha ragga joogay jaamiciyiin u badan bay ahaayeen xaqiiqiyan, ragga halkaa ka yimid. Intaa marka laga yimaado mas-uuliyiinta iyo waxa uu sameeyey, waa lasoo tegey. Waxa marka safaradii marka ay bilowdeen ayaa ciidankii la kala guray, waxa loo kala saaray 1200 waxa loo qaaday badda oo lay tahay soo dhirada qaadanaysaan, sidoo kale 200 waxa loo qaaday xera cirka lagu barto oo tahay soo cirkaaba baranaysaan ba layidhi. Sidoo kale ciidan 400 waxa layidhi jugta culus baa tiina qoryaha RTF-ka iyo BM-ka iyo takhasusaad dheeraada idina sii gelaysaan inta hubkeen la keenayo Eritrea sii joogaysaan. Meesha ay salt ka qurantay marka waa meeshan. Hal goob ayaa waxa la isugu geeyey dad eedaysanayaala, dad dambiilayaala, dad khaladaad waaweyn galay, iyo dadkii tababarku intuu socday xanuun kusoo wajahay baa la isugu geeyey. Waxaa meel la isugu geeyey dad ku eedaysan 4 sano oo ciidanka marka hore lama kala silsilin, 5,000 qofna way ahaayeen moodo wanaagsan aan karaan. 5,000 ilaahay naga najiyay qowm luubnimo ama makhluubnimo ku eedaysan, qayb ka mid oo ku eedaysan oo 47 qof meelaha ah. Sidoo kale waxaa shaabanay oo ku eedaysanaa 418 askari oo kulligood most of them wada qiraala, daily report, weekly report, monthly report gudbin jiray, oo isku day jiranay telefoon na helaan warbixinada dhan u gudbin jiray khawaarijta. Intaa marka laga yimaado waxaa kaloo halkaa lagaga soo tegay dhalinyaro intay isku dayeen nolosha intay ku adkaad dhumaca inay soo tagaan, oo lasoo qabtay qaybtood sanad iyo xabsi dhulka hoostiisa ay ku xirnaayeen baa meeshaa lagaga soo tegay, oo ilaa 61 qof ah. Sidoo kale waxaa laga soo tegay dad xanuunsanaa tobabarku intuu socday, ama xanuunna nafsiyan ay soo wajaheen oo waashay, ama xanuun kale oo jug iyo wax soo gaaray ay soo wajaheen, ama xataa Eritreyaanku dad ay laayeen ayaa lagaga soo tegay meeshaas. Oo 3 group 4 groupna waa laga soo tegay barnaamijyada ku kala eedaysan. Tirada lasoo qaaday waxaa lasoo qaaday oo Soomaaliya la keenay 2,967 askari oo Soomaali ah. Sidoo kale waxaa la keenay 120 askari askari saraakiil isugu jirta oo Eritreyaana, waa haysto nin la dhaho Barqash Xayle ama Wada Xayle loo garan og yahay, san aaminsanahayna waa hadda mas-uulka xerada General Gorgor, General Gordon, ninka xerada haysta wey xaqiiqiyan, oo amarkiisu ka shaqeeyo oo dhibaatada meesha ka sameeyey. Intaa marka laga yimaado hubkana la siinayo Eritrea ayaa hubka bixinaysay qaybta ugu horeysay ee timaada ee nimankan jeegkeeda loo yaqan loogu talagalay xerada inay waardiyaan iyo ofisyada iyo inay ka shaqeeyaan iyaga diyaaradda maalinta ugu horeysay ah airborka lagu siiyey. Inta kale ee timina kullu ciidanka hubkooda waa loo waday, diyaarad walbo timaada hubkeeda way wadatay oo xerada gudaheeda lagu siiyey. Waxaa la bixiyey intan hadda weli arkay ah AK iyo BKM iyo sniper ama sharpshooter iyo 7 ama RPG. Sidoo kale dhashiikayaalna waa la keenay, lakiin tiro badnayn, lama qaybin iyagoo mas-uul dadka kala qornaa lama siin, looma dhiibin. Sidoo kale shilkana waa yaalla baa lagu lahaa, laakiin ma aan arag anugu. Dhibaatada markii Eritrea markii Soomaaliya la yimi, dhibaato weyn ayaan iyo meesha lagala kulmay. Ninka Cabdirasaaq xaqiiqin ciidanku wuxuu haystaa inay yihiin robot laga keenay dalka China ama Japan. Xaqiiqiyan Eritrea noo roonay saddexdeed waqti si nadiif aan u heli jirnay. Soomaali markaan nimi jiif xumo iyo cunto xumo iyo maamul xumo iyo dhibaatooyin oo dhan baan soo wajahay. Horta waa mide
انت حمال مركز لدهو سوماري انا ودح جبن حقيقيا بأفر مالمو وحنا سومرتي والله يا كابتن ايوه صدح ذا وقتي انا هالوقتي هالي جرنيت مين 24 اور بان هل وقتي وحالي جرنيت هل كان وقتي روتي شهها ما علم كلا يضح على سيان روسو عطو احنا وسو قرمدين دان يرانا يتر سيان جيلة تريع ايضا ماذا بدل لغاديك خير الله سيان بارك لدهو يا نوسو قرمدين اساقو كيرلس كما فكيري ما يارنتاس sidoo kale eritrean ki u keensaday dalka wana la qabanayo iska ooyin hadii aad wax dalbato ama cuntaad magaalada ka dalbato maalaab kale dalbato albaabki laga soo gelin maayo wala ma ogolayn ee dhibaato jiif xumo iyadoo meeshii ku dhawaa 3,000 askari la keenay ba meeshii waxa la keenay 1,200 oo joodari oo 220 oo 200 waxa qaatay taliyaal isku sheegiyo waxa qaatay eritrean kun joodari de ninkii dhaqdhaqaaqi karaa ma taliyaasha ciyaalkan saaxiibka lahaa baa qaadanayay intaas oo dhan marka laga yimaado maamul xumada meesha ka jirtay ciyaalku tolaaska dhigay aqoon maad iyo diin iyo khibrad minna lagu soo xulin eritrea markii aan joognay haddii aad tali horinka ka amar diido awood waxa uu lahaa inuu 5 qof intuu kugu dalbado lagu xirxiro usuu jecel yahay kugu garaaco xilligaad dib baan ku jirno dal qurbaa baan joogay tiiba halkan la keenay waxyaala laga cararay askari iyo tali hori masqabanaya ama askari iyo tali koox masqabanaya shambuley iyo xirxira ulbula dulimaan iyo suunku ula baxayaw sidii wiil u dhalay buu suunku ula baxayaw askartii ta ciladaas weyn ba soo wajahday taliyaasha marka lagu dhaho taliyaashi oo dhan wuxuu ka ilaaliyay wax aqoon leh iyo wax ka soo jeeda hartiisan barnaamijka la oran jiray waxaan filayaa in ka badan 40 taliye ama iska jira min taliyoon ilaa taliye dhaasa hal inuu taliye urura baa kaga jira nimanka hartii inta marka laga yimaado oo duruufo aada u adag oo lasoo marinayo de soomaalidu waxay ku mamnuucdaa rag cadaaladu waa sida cawshii kala carar meeshii aad baa loogu kala cararay shir buu noo qabtay madaxweyne baa noo yimi wuxuu yihi dagaal baa galaysaan waradi madaxweyne maxaan dagaal ku galnaa 4 sano dadka ayay ka maqannaa inaanu soo eegno waa muhiim iyadoo ay taasu jirto cabdirasaaq baa shir noo qabtay wasaaradda caafimaadka dawo waan ka soo waayey sidoo kale wax lacag waa soo waayey madaxdu lacag idin ma ogola dagaal ha la isu diyaariyo waradde taliyo si dagaal aqal ku noqonaysa anaga mid kale taliyaha wax walba waxaa noo ah cabdirasaaq raashinka tuu noo goy isagaa noo ah haddii wax walba naga go-an haddii shir la qaban isagaa noo ah xaqiyan xoreo marka la gudo joogo odowaa yuusuf raage oo ciidanka soomaaliya islasaa ka sarreeya awthoritygan dheeraadkan meesha uu ka jiro ilaa hadda ma aana fahmin wuxuu annaga nagu amray ciidanka iyo qeyb ka mid ah albaabkii wardiyeynaysay nafle aan anigu ogeyn ma soo geli karo albaabka xerada waxaa laga cololiyey jananno garab cascas awood lagu celiyo lama garanayo iyagoo meesha sharabu imaan lahaa haddii maanta cabdirasaaq lambarkiis uu dansan yahay maanta cuntada xerada waa cashadu waa naseegeysa caaw xaqiiqiyan baan kuu sheegaya ciladaas marka taas odhan ay jirto maalin kaloo cabdirasaaq shir qabtay waxa uu yiri shan maalin 5 days baan ururkii u fasaxaya rag badan oo ka soo jeeda waayo magaalada muqdisho lama wada deganaa ama lagama soo wada jeedo gobolka banaadir isagu waxa uu xeerinayaa bas wax dad yar oo gobolka banaadir kaga jira ciidanka mas-uuliyiintan u badan weliba beesha madaxweynaha weliba u badan bay xeer buu xeerinayaa intaa marka laga yimaado waxaa la yiri dee dad baa gobolla ka yimi gobolka ugu sokeeyo shabeelada hoose shabeelada ilaa iyo gobolka ugu sheeya awdal rag baa ka yimi 4 sano waalidiintood la kulmin qaybta 3 sano la kulmin sidee xal ku noqonaysaa wax igaga I don't care about it buu yiri niyo wax iga galay ma jiraan waayo baa la yiri ni walba qorigiisu isdarsaday albaab ka bax sidoo kale lacag la soo dirdirayey baa wax dhacday oo dadka qayb soo dhacay oo almost 1,500 qof soo dhacay lacagtii lagu kala badnaaday 1,500 usoo dhacdayba baa ku kala badnaaday dad qaar 400 loo soo diray dad qaarna 200 dad qaar 350 loo soo diray iyadoo mas-uuliyiin lagu kala sheegay lagu kala qiimeeyey dagaal ba xerar ka bilowday oo hadda nimanka miyay naga sharaf badan yihiin waana la soo tababar qaateen horjoogayaal bay noo ahaayeen waana sababta uu dagaalku ku dhacay maalintii dambe ee wasaaradda kaashaandhigu ay soo dhigayeen dabriid buu ahaa waxaas dabriid mawsanayn xaqiiqiyan dagaalka kacay buu ahaa tali kooxyada ciidanka iyo tali horimada ciidanka
sababta uu kacayna waxay ahayd why not, maxay nagaga qaateen lacagtan faraha badan, annagoo aan weli qaybtay wax qaadan oo dadka qayb wax loo dirin, anigu hadda ku jiro weli lacag maan hayo wallahi xaqiiqiyan, baa qaybtood dad wax loo diray 447 dollar. igama tababar fiicnayn, igama akhlaaq fiicnayn, igama barnaamij fiicnayn, laakiin waa haybta madaxweynaha xaqiiqan kuu sheegaya. halkaas iiga dhowya barnaamijkaasoo niyo duruuftaadu adag buu ragu ka cararay. hadda almost 2,000 askari xerada way iskaga tagtay, kuwa dhulka ku safray, kuwa diyaarada ku safray. si caadiyaba annaga taliyaasha hoose nin walba ay awood noogu sheegtay xaqiiqiyan, dadka deegaamada gobolada ka yimid caadi ba awood noogu sheegtay oo nin walba eder meesha la joogay waa xamar, anaa kuu taliya. marka niyow dhibaatooyin badan oo xeeran baa jiray, dhibaatooyinkaasaana ragu ka kala cararay, dee waa salaaman yihiin ciidankii dalka Soomaaliya sida quruuxda badan loo soo tababaray, naf iyo maal la geliyey, barnaamij walba la geliyey, waxa uu noqday ciidan shaqsiyadeed xaqiiqiya, ciidan shaqsiyadeed buu noqday, waana barnaamij aad u nasiib xun. ciidankan xaaladda uu ku socdo xaalad wanaagsan maaha. tani waa xogta ciidankii 3 sano iyo 4 sano lagu soo tacbayey oo markii tababarkii wax kasta u dhammaadeen xukuumadda haatan jirta ee uu madaxda ka yahay xasan sheekh maxamuud ay u aragtay inuu yahay ciyaal uu dhalay farmaajo, sidaa darteedna ay go'aansadeen inay burburiyaan una qabateeyaan baabi'iyaan ay kala yaacaan oo xaafadoodii kala aadaan. ay u arkeen inaysan ciidankani anfacayn ayaga. ay xogtaasoo dhammaystiran waa tani. fadlan haddii ku soo gaadho sii sheergare oo isgaarsii.